waxaan leenahay ha la joojiyo, hana laga daayo, oo haloo xoriyadoodii ha la siiyo. Waxba kuma haysaan xoriyadoodii u soo daaya. Xukuumadda iyo maartay ciidanka booliska waxaan ka codsanaynaa inay dadka shicibka ah u dhibriyaan oo maartay dhibaatada ka daayaan magaaladana ay xashiish ka daayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xabsiyada ku booqday mas-uuliyiin iyo taageerayaal xirnaa ku dhawaad 60 maalmood. Waxa ayna walaac ka muujiyeen in aan la horgeyn doonin laamaha garsoorka ee Soomaaliland. Xoghayaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Mudane Cabdiqaadir Jaylaani, iyo afayeenka garabka dhalinyarada Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga lagula kacay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaanu saakaheen booqasho ugu tagnay qayb ka mid ah maxaabiistii xirnayd ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii xisbiga. Waxaa la ogyahay inay muddooyinka xiran yihiin 2 bilood ku dhow. Wax maxkamad ah iyo wax la horkeeno dacwad lagu soo ogeeyay weli ma jirto. Wax aad looga xumaado inay dhagaha shacabka reer Soomaaliland ay ku soo noqnoqoto dad si xaq darro ah oo dulmiyo loo xiray, weliba aan hay'adaha cadaaladda aan horkeenin waxba lagu soo ogin. Muddo iskaga jira jeelasha. Waxaan ognahay in dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland uu qof kasta oo shacabka jamhuuriyadda ah u ballan qaaday inuu ilaalinayo xuquuqdiisa shaqsinimo uu dhowrayo. Taa waxaa ku lidiya in qofkii aan la soo xiray maxbuuska ahaa xuquuqihii aasaasiyaadka ahaa aan la siinaynin loona samaynaynin. Waana fal xun oo aan cambaaraynayno dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta muddada intaa leh ku xidhan. Waxaan ognahay iyagana in cadaadis badan ay noo sheegeen mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii aan soo agnay in cadaadis ugu saarayo dadka soo booqanaya lafteeda laga culays lagu saarayo inaanay booqashadu ku badanin oo la carqaladeynayo. Arrinka waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay war dadka dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta xisbigaba ha loo soo daayo, xoriyadooda ha la siiyo. Waxba kuma haysataan. Waan ognaho waxa dacwada ku haysaan ma jirto. Daa wax ku haysan ma rura keen lahaydeeno bulshada u soo bandhigi lahaydeeno maxkamadaha keen lahaydeen halkii cadaaladda keen lahaydeen. Dulmina Soomaaliland qaadi kari mayso intaa la'eg. Bulshada Soomaaliland waxaan leenahay dulmiga aynu diidno oo aynu barbar istaagno marba qofka la dulminayo. Waxaan ognahay Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo sanad ka hor la xiray oo maxkamada sii daysay in haddana jeelkii lagu sii hayo soo la sabab loo hayo iyo wax alla wax loo hayo lagu soo eedeeyo dambiyaan jirin maxkamaduna tiri ha la fasaxo. Dee waxaan u dagaalamaynayo rejiimkii siyaad barre loo riday. Waxa u badnaa waxay ahayd aynu la dagaalanay waxay ahayd in qofka xoriyaadkiisa ilaaliyo oo inaan lagu tacadiyin qofka la iska xidhin jeel la iskaga haysanin aan la caburin xoriyaadii qofku lahaa. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ha la joojiyo, hana laga daayo, oo haloo xoriyadoodii ha la siiyo. Waxba kuma haysaan xoriyadoodii u soo daaya. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan halkan usoo istaagnay aan ka hadlaynay aniga iyo xogayaha garabka dhalinyaro ee heer qaran Mudane Jaylaani oo waxaan maanta soo booqanay xaabiis 80 cisho iyo dheeraad ah ku xidhan jeelashan waddanka. Markii hore muddo 2 bilood ku xidhnaa jeelka Baki, imika muddo 2 toddobaad ku xidhan jeelkan weyn ee Hargeysa. Xaabiistaas wax layaal wax dambi ah oo lagu haystaana jirin, wax dambi ah oo gacanta kula jiran oo markaa abaabulayna aanu jirin. Wax maxay ahayd dacwada oo ilaa haatan muddada 80 cisho dheeraadka wax dacwada lagu soo oogay iyo maxkamad la horkeenay minaba aanay jirin. Waan la yaabanay runtii tacadiga intan leeg iyo dulmiga intan leeg iyo cadaawadda intan leeg ee mas-uuliyiinta xisbiga loo qabo. Weli waxaa jeelkii Baki ku sii xidhan sadaanka miyo salaadinta Soomaaliland. Waan isagana rajayn lahay ka soo furfuro oo maxay ahayday uu helo xoriyadiisi dib u helo. Sidoo kale waxaa iyaguna jeelka Mandheera ku xidhan qayb ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo Suldaan Cadegude. Inahaasoo dhan waxaan u aragnaa mid lagaga soo horjeedo xoriyadda hadalka, mid lagu caburinayo cid kasta oo ka fikir duwan dowladda maanta waqtigeedu dhammaaday maanta waddan ka talisa. Waxaanu cod dheer adduunweynaha iyo caalamka ugu sheegaynaa
in dadkaasi xurriyadooda laga qaaday si aan cadaalad ahayn inaan wax faldambiyeeda oo ay ku jiraan haba yaraatay jireen mas-uuliyiinta imika la xidhay ee gobolka ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka marwada jeex iyo xogayaha ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale la xidhanay waxaa la xidhay iyadoon ay gaadhinba maxay ahday waqtigii mudaharaadka iyo 11-kii bisha iyadoon gaadhin baa la xidhay waxaana eed looga dhigay un maata lagu tuhmayun mudaharaad baad ka qayb geli doontaan ayuunbaa maata lagu xidhay elaankana way xidhan yihiin xisbi ahaan kastoo maatay ragga maatay dacwadooda wax lagaga qabanayo xisbigu aada buu maatay uga howlgalay sidaa loo yaradii maxay ahday u doodi lahaa dacwadoodiina la ahaatan maxay ahday maxkamadda lama keenin markaas kastoo ugu horeysa maxkamadda cadaaladda ay gasho ee maxkamadda gobolka marwada jeex ay gasho dacwadaasi waxaan ka codsannaa maxay ahday garsoorka inay gar cadaaladeed ay nimankaa u eegaan inay eegaan muddada intaa leeg ee xukuumaddu sida bilaa maxay ahday bilaa sharcigaa bilaa nidaamkaa ay ugu haysatay jeelasha baki iyo kan hargeysaba sida ugu haysatay muddada intaa leeg iyadoon maatay wax maxay ahday la keenin maxkamada in intaas la eego muwaadiniintana xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo xorriyadoodiiba loo soo celiyo ayaan aad iyo aad cod dheer ku codsanaynaa mar kale waxaan doonayaa inaan qodob yar raaciyo maalmahan waxaa jirtay in bacda baabuurta maxay ahayd ee laga jarayay runtii haddii ay ammaan tahay oo wax kastoo ammaanka iyo maaratay nabadda iyo adkaynaya aad iyo aad baan maxay ahayd u taageersannahay usoo dhoweynaynaa laakiin haddii ay dano dhaqaale iyo il ganacsi ay tahay ummadda waxaan leenahay war ummadda tacadiga ha laga daayo ummadda sidaa ha laga daayo ummadda maxay ahayday baabuurtooda iyo maaratay wixii ay maaratay ku xidhanayaan haddii aan si siman oon maaratay bartay bacdina ka soo gashay laga joojinayn maska madaxa laga dilaaya oo maaratay dekedda kuwa soo degaya aan la joojinayn oo kuwa ganacsada cusub dirsanaysa aan la joojinayn war ha laga daayo aan leeha dadka tacadiga dadka dhibaatada ha laga daayo baabuurtuna waa runtii ma sinna oo dadka masaakiintunbaa laga jarjarayay maxay ahay bacda oo waxaa la yidhi miskiin baa miska la fuula leh dadkii kale mas-uuliyiinta inta daaqada jiyan waa anigiiya ayunbaa lagu dhaafayey marka war waxaan leenahay waxaan haddii maaratay waddanka la doonaya in maaratay bacdana ay maaratay ayda dhibaato weyn keentay anu meel ayda amniga maaratay wax ku yeeshay ma ogine haddii ay saa ku keentay dee ha laga joojiyo waddanka oo dhan ha laga mamnuuco siday mukhaadaraadka kale ee khamruu ka mid yahay mamnuuca weyaan waddanka la soo geliyo ninka kontainerka bacdaa soo geliyana dee maxay ahay xaqiisa ha la mariyo laakiin kontainerra waxaan ognahay maxay ahayday meelo kale yaala oo la doonin la socodsiiyo arrimahaas o dhan shacabku way ka warhayaan fadlan bushra cali nadiir c b a muqdisho